taageero aanu la barbar taagannahay shir weynaha beesha garxajis ee shalay ka bilaabmay magaalada Burco. Sida ay sheegeen guddoomiyaha Axmed Cumar Jaamac iyo Sheikh Cismaan Sheikh Axmed Dalmar, ayaanu isku wada raacsannahay haddaanu nahay qurbajooga beesha Gadweyn ama beesha Muuse Ismaaciil Bari ee degmada Ceergaabo. Taageero aanu la barbar taagannahay shir weynaha beesha garxajis ee shalay ka bilaabmay magaalada Burco. Sidoo kale waxaanu taageeraynaa go'aamada ka soo bixi doona shirkaasi. Shirkaasina sida la sheegay oo guddoomiyaha iyo shiikhuba ay sheegeen, waxaa ka soo baxaya wax dan oo dalka oo dhan, ummadda Soomaaliland, beelaha kala duwan. Aada iyo aad baan u taageersannahay, waanan ku raacsanahay. Dhammaan qurbajooga beeshuna sidaas ayay wada qabaan.